فرحة في حياة كل ليلة حلو والله. وليد بالمرة مو شاطر تعرفوا ليش؟ ليش؟ Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. Please subscribe to Halabur Somali channel. intaan muqaalka bilaabin ka hor daawadaha sharafta leh waxa idin ka codsan la muqaalka like ina saartaan waa free wax lacag ma aha sidoo kale daawadayaal subscribe saara Halabur Soomaali calaamada yar oo gudoon dhagsi sheekadan waxay dhacday April 2021 sidoo kale tuuladeena waxa saameeyay cudurka COVID-19 ama coronavirus isla markaas aniga 2020 aan qalin jabiyay waxaan jiraa 19 sano shaqa u baahna corona na jira shaqana ma lahan gurigana waan ku caajis waxaan sameeyaan garan waaye isla markaa March markii la gaaray meel pizza oo maqaayad yar aan shaqo ka helay aadaan u jeclaystay habeenkaas markaa habeen qurux badan u ahaa inta badan markaa aniga habeenkiina waan shaqeyn jiray saacaddu waxay ku beegnayd 4 saac ee bar habeenimo sabtidi sidoo kale anigoo shaqadeeda si dhameystir rabo nin baa soo galay inta badan marka 5 saac xirnaa order fara badan oo dalbaday waxa isiri ninka maxaa ka qaldan talo waaba nin weyn marka ninka u shaqeeyana wuxuu igu yiri dhaqso labadeena bisaanahay alaabta lagu diro soo boobsii saaxafada oo aadid meeshii laga rabo 5 saac xaafada ina aada 6 saac aan aada sidoo kale dukaanka Pizza Hut wuxuu ku yaalaa wadada agteeda aad baan uga cabsadaa saad dartid marmar lugan ku aada marmarna gaari waxaan soo qaataa gaarigeyga isla markaas wadadan aad bay u dheer tahay anigana cabsi ma dhahda waxa kaliya loo jeedana waxay tahay street light macnaha nalka wadada ka daaran isla markaas meeshaasna waxaan ku arkay wax madow meesha taagan waxa isiri qof bini aadan miya ma qof kala anigan cabsida igu jirta ma rumaysan kartid wadnaha zaa'id ii shaqeeyay anigan markii dambe waxaaba arkaba inuu yahay nin qamraysan oo wadada iska marmarayo oo dhar madowna ku labisan marka waxaa isiri qofkan maxaa sika ah anigan wadada dhan oo iga xirxira ciila iga qabtay sidoo kale waxaa isiri xaafadaada u sii socdaa miyaa ninkan isla markii gaariga lankan ku daaray hoonkiina uun ku yeeri soo iga hor leexdo meesha ugu la yaabka badan waxay tahay qofkan dharka madow ku labisan sanam camal oo iska dhigaa meeshaas uu qof walba ku gaadi jiray hantidiisa wax walbo haysta kaga dhici jiray aniga laakiin nasiib baawa leeyahay oo gaariya watay isla markaa ninkaa wuxuu bilaabay inuu isoo fiiro indhihiisa waa laga cabsanayaa gaarigeygu soo fiir anigana wadnaha zaa'id ii shaqeeyay waxaa isiri caawi kuu dhammaata waa lagu dili doonaa meesha kuugu dambeysa waaye anigoo sii socda xaafadda u sii dhow aashan qaraan dareen aniga isla markaas oo dharaa waday macnaha dadaa biisa u waday xaafaddii imaaday gaariga furaha marka kama bixin isla markaas wixii aan soo qaaday kuwii lahaa u keenay lama hadlinna waxaan ku iri lacagta keena dee waa sii socdaaye oo igu qoslaa maxaa wadada maxaa ku soo aragtay nin kuwaalaya waxaas tiktok uu sameeyaa ka cabsan okay diyaar waa lacagta keena gaarigeygan kusoo laabtay naxdinbo furii gaariga kuma uu jiro yaala baxtalo banaankana ma yaalo ninkii ma idaba socda ilaa hadda cudubilaayi markii dambe banaanka u soo baxay saafura u raadiyay waa waayey waxaa isiri odaygaas xunka weli agteyda muu joogaa bis gaarigaa soo galay muraayadaha xirxirtay waxaa arkay ma rumaysan kartid inaa ooyana waa damxay ninkii xumaa waawakanaa furihii gu jilq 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 kasi
أنا جن وحنكور ورجور ما قاد وحكور دلع أنا فران وسؤالي كاسو يقول هدا وفران وباهم تاي كسو بحجارجة أنا جن وحاي سرنين كان قرشيس وحاوى إنه كوسو دلو دا قذها مال والباح حرتي صابتو عدو إيسو دلو بسواي ونحذين مع ده anigo yaabno isla ya ka saar meeshan amarkii dambaninka uu iska dhaqaaqo u baxay aniga waxaan ku soo laabtay goobteyda shaqada ahayd isla markaas waxaan ku yiri habeen damban ma shaqeynay shaqadana waa iska cazilaya shaqadan meeshaas ku dhamaatay waana qisa xanuun badan oo igu dhacday asxaabey la gasaara waana kuma sentin daawashadina halabur Soomaali hadda ku cusubtaana subscribe iska dhawaa free like far badan iska saar shaqadan waxay igu dhacday anigoo 14 sano jiro sidoo kale tennis ayaari jiray marka waxaan ku noolahay wadan uu dhimashada iyo dilka uu ku badnayn inta badan marka shaqadeeda iska aada xilli horan ka soo laabta markan soo laabtana waxa aada meesha gymka sidoo kale jirka in la dhiso u baahan yahay saacadu waxay ahayd 3:15 waxaan go'aansaday inaan bostejada soo aado sidoo kale meel aan u socday isla markaa gabdhaha meesha ku arka ku sheekaysanayo oo aad u faraxsan kadib waxaa imaaday baskii waa soo koray ama tareenka sa u taqaaniin isla markaa qofna kuma jirin kaligeeya ahaa meesha fariistay waqti fiicana ku qaatay laakiin qofa waxaa maqla oo dhahay caawi caawi anigana qofka ma daneynin dagaana iyo foonan dhashtay heesa iska dhageysanaa ilaa amarkiis markii dambe waxaaba arkabo gabdha igu soo ordaya xajeega marka waxaa isiray maxaa ku dhacatalo kadib agteydii soo fariistay waxaan ku yiri dhib miyaa jiro wax dhiba ma jira ii sheega bal maya maya wax dhibaata ma jiraan saas miya okay diyaar waa gabadhan dharka buluuga soo istaagtay daaqadii fiirinaysa marka waxay dhahaysa caawiya caawiya waa idin barya walaal maxaa rabtaa aniga ku caawinaye oke walaal na caawi nin baan soo ceyrsanaayo haddana inuu na diluu rabaa sidaasa ilaa amarkiis markii dambe tareenka waxaa soo galay nin shaar buluu iyo koofi buluu xiran oo gar weyn leh marka tareenkana wuu banaanaa kuraas farbadanaa dhinaca taale gabdhaha way shakiyeen wuxuu ku yiri agtiina ma fariistaa gabdhahan waxay yiraahdeen kuraas badanaa dhinacyada taal ma fariisata maan dhacay xunka kakac meeshan kuma baahnina dhaqso ninkan hadal uu diiday inuu ka maqlo aada u fiirinaya marka markii dambe gabadha waxay tiri booliiskan ku wacayawrea xataa cuna aniga aqoon miyay leedahay isla markii wuxuu ku yiri qofey ballan waa inaan ku dilo mindiu la soo baxa ninkii markii dambe ninkan xarig iyo mindi weynu la soo baxay markaasuu yiri igama badbaadaysaan gabdhahan waxay isku dayeen inay ordaan laakiin gabadhi funaanada buluuga xirneed oo dhab soo siistay gabadhaana marka barafoon ay wadatay ku buufisay oo sun ah ninkaana wuu qeeliyey gabadhii oo mindida ku qala gabadhina way qeelisay gabdhaha markii dambe agteydii ku soo ordeen anigana waxaan ku raisdajiyay aniga idinka difaacay ninkan inkastoo ah 14 sano jiray gabadha marka zaa'id u hayay gacanteeda ma aqaan wuxuu ka damacsanaa anigana waxaan ku raariyahay gabadha faraha ka qaaduray maxaa ka qaldan boorsadan dhinacaasi taalay boorsadeeda marka alaab badan ay igu jirto baasha tenniska ku dheelo kubadda waxa dhan marka waxaa isiri midda ku dheesha tenniska madax kaga qaraac sidii aan sameeyay ninkan wuu qeelinaya wareega daa xanuun waa baashaane mandoco mandoco dhala aqoon mii leeda isagoo ka qeelinaya wuxuu igu yiri mindidaanaan ku gelina annakaa ma daynay gabdhihiina booliisi u waceen ninkiina meeshaa lagu qabtay